السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي وإن سلام من البدنية دع لدي ذلك جوكتين إن ذي عفمت غبتين الرجيها سنانا نقبو عفمت قوة بإذن الله وغورين ولا لهي غاليات كادي أتكو حسبتين جنال كي قبريت سبسكرايب لايك شير كومنت ولا لها إلي جوغين وحايد الله سورة دواد دمان تنغل بقيقة كتالين قبرة قاتة إيفو فريس تلايك تيقنس بريس أم بليس إذن كان وانا يوزق سلامة بإذن الله ما أنتم حيولا شيء نوضع وحي نوضع ستيب كيلبات محاكرة هذا ومع معانك aan ciid ugu talagalnay waxaan samaysan doonaa maanta buskud aan ka soo tuuranayna biin illah kiilo buskud aan ka soo tuuran doonaa biin illah meeshaan waxaan ku haysanaa koob sokor ah ayaan halkan ku haysanaa waxaan kaloo halkan ku haysanaa maxaan ku leedahay 4 xabo ukun ah biin illah hal mar isku darsa isku qasaa dunidaan u dhahaa wax dhibaato ah ma jiraan maasha Allah tabaaraka wa xaal jiha inaad ka heli doontiin waa buskud easy ah fudud waxaan ka qaadanaynin laba xabo sokor ah laba xabo ukun ku samaysan kartaa wax walba ku samaysan kartaa biinila marka walaalahayga qaaliyaadka halkan waxaan ku haysanaa waa koob batar aan soo dhalaaliye waaye hal xabo batar aan soo dhalaalishay biinila marka waa isku labi doonaa biinila hadduu ilaahay yiraahdo waa isku labanaynaa biinila bismillah ala barakatina hal mar isku waaqa lidhahda afaraan hal mar isku waaqo waa easy yaa walaalahayga qaaliyaadka hoob inaad ka heli doontaan isku waaqanaynaa biidnillah isu qurux badan inuu noo maqlo inaan allah subxaanah watacaala ka rajaynayna biidnillah waan ku darsan doonaa walaalahayga qaaliyaadka anila ina ku darsano anila ku darsanayna waa xarfiso waaye hadda hel shidan haysato ku darsan kartaa anila darartada hadda haysato ma ku darsan kartaa waxa isma nahay waxa adiga markaas haysatid oo kuu dhufu samaysaa lagu dhahaa iska lifin kalif ma jira meeshaan waa la yaqaan qaaliyadka marka si fiican aan isugu soo laaqayna maanta ama walaaqayna walaaqayna fiisa wixii dambool gudaraana sababtu doona biinila waaxna waa kastaa walaalahayga qaaliyaadka waxaan kaloo ku darsanaynaa masha laba qaado adiga waraange ah ama masha ama maysa sidaa u taqantiin waa tan xalwada lagu sameeyo ani waa jecela mar walba inaan ku darsado muhiim maahan adiga hadaad rabto inaad ku darsatid laakiin ani aan jecel inaan ku darsado hadaa adiga ku darsatid iyo hadaad ku darsanba muhiim maaha haddii aad jeceshahay waa ku darsan kartaa haddii aadan jeclayn waa iska dayn kartaa muhiim maaha waxaan aan ku darsado inaad ku darsatid marka kastaa walaalahayga qofal bajawaj sameeyada ajawaj kala iska leh baking powder qaadada yar afkeeda hore ku darsanayna inaan ka badato ma jecli baking powderka biinillah bismillah gacanta la geli doonaa hadduu ilaahay yiraahdo ayhob inuu qurax buska qurax badan noogu soo baxo ayaan alla ka rajaynaynaa quruxda badan ma hoon maasha allah tabaaraka allah sidaan ugu yaraleysan doono maasha allah safiican isku soo dhex gelina biin illah heegi mawjoodin saanu noo noqdo quruxda badan ay hoob inaad ka heli doontaan qiyaasta burkana waa shan koob waaye walaalahayga qaaliyaadka ah qiyaasta burka waa shan koob waa kiilo oo koob la dheereystiyey marka waa idinkaas ah walaalahayga qaaliyaadka aan samaysan doonaa hadeertaana biinillah waa idinkaas ah walaalahay maasha allah tabaarakallah sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay
waxaan ka samaysanaa adiga waxaan ka samaysanaynaa maanta dhamma idin tusinayay waxaan ku dhahaa inaan kuuskuuso oo aad fiirsiin videogan ugu dheeraanayo idinkana kuuskuus waa taqaantiin axbaabe muhiimadda waxaa waaye qiyaasta iyo waxa laysku dardaraya oo keliya qiyaastiina waad aragtay walaalahayga qaaliyadka ah waa kaasaa waxaan idinka ka hadalo nooc yaroo kalaan u samaynaa biidnillah mid kale toon ku samaynaayo horan aada u aragteen biidnillah kanoo kale saasaa ku dhahaysa adi waa iisi wax alaala waxaa haysatida ku samaysan kartaa markaas lacala haddii aa weysid ayaa uga adkana uu maarmi kartaa wakasaa asagana waa noocaan kanna waa idintusina asna waa horan oo u aragteen walaalahayga qaaliyaadka ah markaan soo safaan haddana hal idintusina biidnillah sida quruxda badan uu noo noqdo kanna waa kaasaa asigana noocaan waa asigana waa kanaa walaalahayga qaaliyaadka saddexda shay baan usoo samaysanay haddana jikadaan gashan doonaa biidnillah dabka aan gelinaynaa biidnillah walaalahayga qaaliyaadka ah sidaan quruxda badan uu noo noqday aada u jeedaan saxankan kusoo shuban doonaa biidnillah hadda waa isla arki doonaa walaalahayga markaan soo gadisanay sidaas quruxda badan uu noo noqday inaad ka heli doontiin aan rajaynaya haddii aad ka heshiin walaalahayga qaaliyaadka ah like share comment subscribe-ka hala igu kasbay idhaha like tana igugu dadaal suulka kor u tagtin waxba lacag ma ahan walaalahayga qaaliyaadka inuu siduu dad kale u gaaro videogan waa inooya video dambe cusub biidnillaahi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu